kulanti wanaagsan daawadayaala halkani <muchas> waa dhuuxa wararka baahiinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doono waxaa qaybka ah somalilan oo ku dhawaaqda <muchas> dagaalka dhanoo lala gelaya soomaaliya kadib qorshaha xasan sheekh maxamuud uu ku wajahaya owdal iyo saylax xoga dheeraad oo bannaanka yimid iyo xukuumadda madaxweyne biixi oo istiraajiyaed culus <muchas> dejisay awood milatari oo loo sagotinaya deegaanada xeebaha ah ee somalilan iyo etoobiya heshiiska ku wada gaareen haddaba maxay tahay go-aanada halista ee dhankeeda ay dowladda muqdisho qaadatay iyadoo garabya ka heysa turkiga iyo masar xoga dheeraad ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada militariga gobolka sool iyo qorshaha qaran ee somaliland ay ku wajahaan deegaanadaas tabeennada kale waxaa qayb ka ah dowladda soomaaliya oo beeniysa in wada hadal lala furaya kooxda shabaab oo maalmihii dambe ay taagneed iyo madaxdii kala duwaneed ee dowladda soomaaliya oo ka hadlay dhimashada allah u naxariistay rofesor jawaari qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yin baahinta wararkeena u diyaargarooba susoonoqod wanaagsan saaxiibayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobada ad daawateen iyo kuwo kale anu gudagalno bogana youtub ku bir saaxiibada nagu xira qaybka noqo si aad warar iyo warbixino kala duwan aad goorkasi uheshid aan ku bilowno somalilan ayaa shaaca ka qaaday xilligan inay u diyaargaroyso dagaalka dhano oy la gasha dhinacyada kala duwanee ugu horeysa dowlada federaalk ee soomaaliya maadaaba ay shaaca ka qaaday xilligan inay qorsheynayso dabinno culus oo lagu majaxaabinayo somalilan iyo awoodnimada dowladeedna dib lagu dhigayo somalilan ayaa shaaca ka qaaday dowladda muqdisho inay ku howlan tahay sidii ay u qaadi lahayd dagaal wuxuuna sheegayna xasan sheekh maxamud uu ku baaqa dagaal taas oo lagu doonaya burburinta somalilan isagoo kaashanaya dhinacyo kala duwan wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kayn axmed ayaa shaaca ka qaaday inay somalilan heegan u gashay difaacishada dalkeeda iyo dadkeeda sidaa daraaddeedna aysan ka labalabayn doonin qorshaha good eemar kale ay doonayso in afka ciidda lagu dara damaaciga dhinacyo kala duwan ili xog ogaal ayaa xaqiijiya wasiir kaahin oo kaku hadlaya afka xukuumadda somalilan waxauu sheegay in ay xasan sheekh maxamuud dagaal ku baaqay wuxuuna sheegay in layska celinayo dugsiyada tababarkana mar kale ayuu sheegay in dib dowladda lagu furaysa si dalka loo difaaco wasiirka arrimaha gudaha ahna hogaamiyaha xisbiga ee kulmiye ee talada haya yaa shaaca ka qaaday inay somalilan mar kale ciidamadii ugu badnaa tababaro usoo xiri doonto qaar cusubna loo furayo taas o kaga gol leedahay cadowga somalilan oo xilligan batay wasiirka ayaa shaaca ka qaaday xilligan dabinada culus ee somalilan loo dhigayo qorshaha jillaafooyinka ah waasioo xilligan la doonaya mar kale in awoodda qarannimada somalilan lagu weeqo wasiir maxamed kaahin ayaa iftiimiyey xilligan daben culus oo dowladda federaalk ee soomaaliya u qorsheynaysa deegaanada gobolada awaqooye somalilan si gaara deegaanada awdal saylac salal iyo goobo kale taas ayey sheegeen dowladdo ay qayb ka tahay masar jabuuti dowladda turkiga iyo soomaaliya iskarabsanaya ay qorsheynayaen inay ciidamo kala duldhacaan deegaanadaasi iyadoo la doonaya burburinta heshiiska etoobiya iyo somalilan si xiiso gobolka u martigeliyo kani ayey sheegeen dhinacyadan ay ku xalaalaysanayaan in etoobiya ay dhagaha ka furaysata baaqa dhinacyada kala duwan ee beesha caalamka ugu horeyso iyakoo sheeg in somalilan ay dowlad madax bannaan u aqoonsanaysa sidaa daraaddeedna go-aanka xukuumadda abi axmed aysan marnabo ka noqon doonin arintan ayaa abuurta xiisada culus oo gobolka iyo qayladhaanta taagan somalilanna waxay wacad ku marta in awood militiri oo dheeraada ay diyaarsan doonto si meesha looga saaro iskudayada dhinacyada kala duwan ay ku howlan yihiin ay burburinta somalilan qaranka ayaa mar kale ka baaraandegaya qurshaha iyo awoodaha dheeraadka ee lagu doonayo in afka ciidda lagu dara kooxahan taasi oo soo gabagabayn doonta qorsho kasi iyo iskudayadii kala duwanaa rajadii ku wanta iyo cid kas oo xilligan garab siinaysa dhanka muqdisho dowladda federaalk ee soomaaliya jabuuti ilitariya masar turkiga iyo garabyada xulufada la ah ayaa qorshahooda ugu weyntahay in deegaanadaasi qaybtoosa lagii militeri ay ka helaan si somalilan iyo itoobiya i heshiiskooda afka ciidda loogu daro balse somalilan ayaa taa ganafka ku dhufatay sheegtan ariyada iskudayada markan inaysan noqon doonin mid dhaqangasho somalilan waxay shaacab ka qaadiinuo xasan sheekh maxamuud la galaya dagaal diblomaasiyadeed mid siyaasadeed iyo mid toos ah taasi oo qaranku sheega inuu xilligan heegan ka yahay islamarkaana uu ka gaashaaman yahay mid ka mid ahaa xiisadihii ugu xooganaa ee siyaasadeed ayaa saddexdan garab etoobiya i somaliya iyo somalilan udhaxeeyo laman oga halka uu ku dabay doona balse madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maalmihii dambe iyo xukuumadda xamse cabdibarre waxaay ka howlanaayeen go-aano waaweyn iyo qorshayaal ka duwan kuwii hore maadaama itoobiya ay dhowaan qaadanayso go-aankama dambaystoo qalanka ay kugu duugeyso heshiiskaasi ka dhabayntiisa waa hagaaga markana la magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ayay somalilan ka degtay qorsho aada u adag iyo howlgallo milateri oo guud ahaanba lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqa kooxaha nabadeedka qaranka uo ka duulaya dibusooculinta nabadii deegaanadaas ayaa markala qaata -ha go-aana misiria waxayna somalilan shaacag ka qaadinay si degdega usoo afmeeri doonta kooxaha halista ay u aragto ila xogogaal ayaa tilmaamay inay ciidamada ee somalilan ay qarankay gobolkaasi ku sugan ee heegan u galeen fashilinta isku dayo kala duwan ee dhinacyada huwanta ay ku howlalaayeen iyo sida afka ciidda lagu dari lahaa somalilan awood militeri oo dheeraada iyo deegaanadaasi <muchos> ku biirisa iyadoo ka duulayso qaaditaanka qorshaha militeri ee dib uhanashada laascanood iyo deegaanadii ku xirnaa gobolkaas si <muchos> meesha looga saaray guud ahaanba dhaqdhaqaaqa kooxaha nabadeedka ila xogogaal ayaa shaaca ka qaaday in dowladda somalilan ay go-aankeedaay qaadatay ay taha mid ku qatoma guud ahaanba fashilinta dagaalada iyo qorshaha militariya e saraajiyadda bilaha hartee mar kale doonayaan somalilan inay jilbaha dhulka gu dhuftaan balse go-aana iyo sidoo kale qorshayaal iska soo horjeeda iyo dhinacyadan kala dhigan ilaxogogaal ayaa tilmaamaya in ciidanka ee somalilan mar kale ay dabinna adag u dhigayaan kooxaha nabadiidka islamarkaana ay doonayaan inay go-doon galiyaan qaybtood maadaaba dhowrjaha in laga gala loo qorsheeya magaalooyinka buu hodla lascanuud iyo goobo kale oo isaraajiya qarankan uu si degdega doonaya inuu kaga jawaabo deegaanadaasi dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jiraya sidii loo soo afjari lahaa dowladnimadana mar kale dib loogu celin lahaa agoobahaasi intaaan la gaarin adoorashooyinka soo socday ee somalilan waa hagaaga qaybihii dhexe wararkana ayaad la socotay bogana youtub-na ku bir saaxiibada nagu xiran qaybka noqoseed warar iyo warbixino kala duwan aynu halkani ku gudbina u heshid markaana dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa shaaca ka qaadinaysan waxba ka jirin wararka baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay lagu faafinaya la xiriiray in wada hadal degdeg u furmaya kooxda shabaab iyo dowladda federaalk ee soomaaliya hadalkan waxaay waxaa beeniyey xuseen macalin waa ah la taliyaha dhanka amniga qaranka madaxweynaha soomaaliya wuxuuna shaaca ka qaadinaysan arrintani waxba ka jirin bartiisa es ee tawitter ayuu ku qora qoraal uu kaga hadlayay arrimaha la xiriiro isagoo sheegay in dowladda ayshabaab dagaal kula jirta maramariiyada ah iskudayga xilligan kooxda shabaab inay dowladda wadahada la furta aysan dhaqan geli karin xuseen macallin ayaa tilmaaminay jiraan dowlado ku howlan qorsheyaashii xilligan dowladda iyo sidoo kale kooxda shabaab laysaga horkeeni lahaa balse waxauu sheegay in dowladda federaalk ee soomaaliya kooxdan aysan jiran xilligan sabab ay lo hadli karto marka laga soo tagay in loo baahanyahe in guud ahaantoodaba laga taqhalluso wuxu sheega dowladda inay dhinacyadan awooddoodi lumisay mar kalena lasii wadayo qorshaha howlgallada dagaal ee lagu doonayo sidii loosoo afjari lahaa sikastaba ha ahaatee deegaanada kala duwan ee gobolka ayaa laga dareemaya hadalhaynta ku saabsan in dowlada federaalk ee soomaaliya dalka qadar a wadahadal degdega kula furi doonta iyadoo dowlada ay qayb ka tahay turkiga norwey mareykanka iyo dowladda qadar ay doonayaan xiligan dhinacyadan in la isugu keeno sikastaba ha ahaatee la taliyaha dhanka amniga qaranka madaxweynaha soomaaliya xuseen macalin ayaa shaaca ka qaaday inay si degdega dowladda federaalk ee soomaaliya ay markale u bilaabi doonto wejiga labaad ee howlgallada dagaal taasi oo meesha ka saari doonto qorshaha dowladda federaalk ee soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay shaaca logu qaaday inay wadahadal kooxdaasi la gelayso ugu dambayntiina madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya siyaasiyiin iyo kuwii horey xilalka dalka kaga soo qabtay ayaa tacsiye kala duwan udira allaha u naxariiste rofesor jawaari oo ku geeriyooday magaalada muqdisho jawaari oo waayihii dambeba wakhtigiisa gelinaya dowladdiska iyo arrimaha siyaasadda soomaaliya ayaa geeriyooday waxaana dadka soomaaliyeed alle kaga baryan naxariistiisa siiyo rofeyor jawaari ayaa mudo dheer dowladnimada soomaaliya kusoo jira isagoo xilal kala duwan dalka kasoo qabta oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ee xildhibaannimo qaybka ahaa si kastaba haaatee aasqaran ayaa lagu sabaynaya magaalada muqdisho caasimada soomaaliya madaxda kala duwan ee dalkii madaxweynayaashii hore iyo kuwa haatan xukunka haya qayb ay ka yihiin maamul goboleedyada ayaana dhambaallay tacsiya u diray brofesor jawaari oo madda soomaaliyeed magac weyn ku dhex lahaa waanaga intawarinta xilligan dib inta u kulmi doonana nabadgelyo